kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa cabdicasi cali guuleed qodobada barnaamijka diiradda shabeelle xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose maamulka jubbaland waxaa maanta lagu caleemasaaray madaxweynaha maamulkaasi haddaba munaasabaddaasi waxaa ka qayb galay madax horey dalka madaxtinimo ugu soo qabtay xildhibaano labada golaha iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casay munaasabadda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wafdi ka socda dowladda Kenya ay ka qayb galeen munaasabaddaasi xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in uu xiran yahay duulimaadyada tegi jiray magaalada Kismaayo ee ka imaan jiray dalka Kenya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo martidaasi ka qayb gashay caleemasaarka ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hay-adda USAID oo iyada u qaabilsan dowladda Mareykanka gargaarka ayaa waxay Soomaaliya ugu deeqday $50 milyan oo dheeraad ah oo wax looga qabanayo dhanka waxbarashada. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacaga ah oo uu lunsaday. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa jawaab uu ka bixiyey eedeyn dhowaan loo soo jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa aad u yar isticmaalka iyo cunista hilibka lo'da iyo wax soo saarkeeda kale. Haddaba sidee u arkaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed cunista hilibka lo'da oo Soomaali badan ay ka aaminsan yihiin fikir qaldan? Waxaan idin soo gudbin doonaa talada dhakhtarka iyo weliba qaar ka mid ah dadka iyagu isticmaala cunista hilibka lo'da. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey faahfaahina ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay magaalada Berbera halka oo lasoo sheegay ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 10 ruux 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey shilkaasi gaari ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobadii kale ee ku soo kordhay intay ku guda jirno barnaamijka diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka Shabeelle TV. Wagaag ee daawadayaal waxa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyay iyo weliba caleemasaarka madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe. Balse iminka haddii aan eegno, hay-adda USAID ayaa $50 milyan waxay ugu deeqday barnaamijka waxbarashada dalka Soomaaliya. Hay-adda USAID ee Mareykanka u qaabilsan kaalmada caalamiga ah ayaa waxa ay sheegtay inay ugu deeqday arrimaha waxbarashada Soomaaliya lacag dhan $50 milyan. War laga soo saaray safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qorshahaasi uu soconayo 5 sano ee ujeedadiisu tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada islamarkaana la dardargeliyo waxbarashada caruurta aan dugsiyada dhigan ama aana tegin. Mashruucan oo loogu magacdiray bar ama baro ayaa waxaa lagu bixinayaa lacag gaarayso $56 milyan. USAID ayaa haatan lacag dhan $10 milyan ku taageeraysa mashruucan oo hirgelinaysa UNICEF iyo weliba $35 milyan oo kale oo lagu maamulayo waxbarashada gabdhaha oo hirgelinaysa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta caalamiga. Geesa kale dowladda Norway ayaa dowladda Soomaaliya ka gacan siinaysa in laga cafiyo deymaha dibadda ee lagu leeyahay iyadoo Norway ee ballanqaaday $129 milyan. Soomaaliya waxay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Norway iyadoona cafiska deymaha uu muhiim u yahay Soomaaliya si loo sii wado hanaanka isbeddelka dhaqaalaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa waxa ay sheegtay in lacagta ay muhiim u tahay xoojinta isbeddelka dhaqaalaha iyadoo lacagaha la doonayo in laga cafiyo Soomaaliya ay leeyihiin Bankiga Adduunka, Bankiga Horumarinta Afrika iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Haddaba
deeqdan ee dawladda Mareykanka hay'adeed u qaabilsan ankar gargaarka ee marka magacyada loo soo gaabiyo loo yaqaan USAID ee ugu deeqday mashruuca waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dib u bilaabayso howlihii waxbarasho ee dugsiyada aada. Haddaba barnaamijyadan ayaa inta badan waxaa gacan ka siiya dowladda Soomaaliya hay'adaha caalamiga ay ku jirto hay'adda USAID. Wagaagayn daawadayaal, weli waxaa daawareysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo lusatay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay warbixin dhowaan ay soo saaray xafiiska antidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu sheegay in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee lacago dheeri ay ka qaado ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Hadda waxaan la daawataan Maxamed Axmed Jimcaale, gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, oo sheegaya in aysan jirin sharci qeexaya inay lacagtaas iyagu ay lahaayeen isticmaalkeeduna uu baneeyay sharciga waafaqsan. Annaga rabnay inaanu halkan aanu bal waxa iska weydiino warbixin ku soo baxday antidhowrka guud ee qaranka. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadu celiyo saxaafadda oo la dhihi karo waxay bilaabeen waajibaadkoodii ahaa dalkan wixii xunna inay mataqaanaa ummadda dhib keeneen inay ka ilaaliyaan, wixii qurxan oo ummadda horukaceeda ka shaqeynayana inay ummadda u soo bandhigaan. Marka aad ayaa ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, dowladnimada iyo maamulka iyo habsami maamulka inuu dowladdu si habsamiya u socoto waxaa kow ka isla xisaabtanka. Sababtu waxaa waaye dowladdu waxay mas-uul ka tahay gacanta ku haysaa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka hantidaas haddii aysan jirinin isla xisaabtan, haddii aysan jirinin qof walbaba waxa uu haayo inuu soo bandhigo sidoo yacni u isticmaalay, haddii aan laga warqabin, halkaa waxaa ka imaanaya in lagu sida la doono loogu takrifalo hantida dowladda. Marka waxaan rabaa halkaa inaan mahad uga soo jeediyo hanti dhowrka guud ee qaranka iyo dadka la shaqeeya, sida markii ugu horreysay 30 sano ka bacdi ay u soo bandhigeen ummadda Soomaaliyeed sida wax u yaaliin. Hadda Soomaalidana waa tatiraado gare laba ninkama qusliso. Mar kasta oo dee muxuu ahaa la garamo ungarta qolo ayaa yeelata. Marka qofkuna in yacni wax walba markay bilow yihiinna waxay leeyihiin kufaadhac ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isugu yeerna halkan bal inaan iska wareysano warbixinta jaamacadda ummadda laga bixiyay siday tahay, iyo sida aan isleenahay dadka qaarkii arinta ay koon xudagaalnimo iyo muxuu sida wax u yaalaan aan aad u eegin iyo sharciyada jaamacadda ku dhisantaha aan aad aan u fiirinin ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Haraba marka maantayto in bal jaamacadda ummadda saxaafadda aan u soo badhina waxa ay tahay jaamacadda ummadda. Kow, jaamacadda ummaddu waa hay-ad madax bannaan oo ku dhisan sharci 7/2/1977 soo baxay oo la yiraahdo sharciga jaamacadda ummadda. Jaamacadda ummadda marka sharcigu muxuu u qeexayaa? Wuxuu leeyahay jaamacadda ummaddu waxay u jiraysaa wakaalad madax bannaan ahaan iyadoo shaqsiyad qaanuuni ah leh, waxayna u hoggaansamaysaa sharcigan iyo xeerkan iyo nidaamyada hoose ee loo dejiyo. Qodobka labaad, wuxuu leeyahay jaamacadda ummaddu maadaama wakaalad hay-adaha madax bannaan ee sharciga u degsan ayakana, sharciga guud u dhahay hay-adaha madax bannaan, marka sharcigaas uu quseynayaa jaamacadda ummadda maadaama la yiri waa hay-ad madax bannaan, waxaa la yiri sharcigan waxa uu quseynayaa inta sharcigan ku qoran
oo shaqada jaamacadda number 72 ku qoran ayaa jaamacadda umada uga hoggaansamaysa. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay haday qodobada sharciigan shaqada jaamacadda umada loo dejiyo iyo sharciyada guud haday isdiidan kan ayaa loo hoggaansamaya. Waa sharci, waa sharciga dawladda ee mataqaana baarlamaankii mataqaana jira marka oo saxiixay madaxweynaha oo saxiixay waa shaqada jaamacadda waa sidaas. Inta marka ilaahdo marka sidaas waa sida jaamacadda umada qaanuuniyan ay u jirto. Waxa inta dheer xuquuqda jaamacadda umada sharciigan siinaya. Maxaan xaq u leenahay? Sharciigan wuxuu xuquuq noo siinayaa oo leeyahay jaamacadda umada waxay awood u leedahay iyadoo la raacayo sharciigan amba sharciyada kale oo waddanka u degsan inay ku dhaqaaqdo wax kasta oo u suurta gelinaya inay fuliso ujeedooyinkeeda kuna gaarto himilooyinkeeda. Waa awood kale oo sharcigu siinaya jaamacadda umadda. Qodobka sagaalaad ee sharciga jaamacadda wuxuu leeyahay xuquuqda jaamacadda umadda. Maxaanu xaq u leenahay? Wuxuu leeyahay sharcigu jaamacaddu waxay xaq u leedahay inay ardayda uga qaadato canshuuro iyo kharashaad sida hadba uu qariro guddiga sare ee jaamacadda. Ana marka waxaan xaq u leenahay ardada inaan kharashaad ka qaadano ayaan xaq u leenahay. Inta markay laga gudbo marka waxaan idiin rabay inaan idiin fasiro bal jaamacaddu umadu say u dhisan tahay. Haddaba dawladdu miisaaniyad ayay siisaa jaamacadda umadda. Miisaaniyada ay siiso 95% in ka badan waa mushaar iyo gunno. Maxaa ku soo dhacay jaamacadda umadda marka meel cilaa ku soo dhacay? Dayactir gunno uma haysan, kuraas iyo miisado miisaaniyad uma haysan, agabka waxbaridda ama waxa kan loo yiraahdo mataqaanaa waxyaalaha tasiilaadka wax lagu barto projectoriska iyo kumbe ay kamid yihiin whiteboard iyo markeris ay kamid yihiin miisaaniyad nooma jirto. Agabka waxbaridda oo teaching aids waxa la yiraahdo miisaaniyad nooma jirto. Korontada, biyaha, internetka, shidaalka wixii ku jira xataa ma helno. Qalabaynta xafiisyada miisaaniyad nooma jirto. Si socod, si socod, si socod, waxaa miisaaniyad ku jiran dayactirka guud. Xaruntan hadda aad aragteen oo sidaan u taala dowladda Soomaalida miisaaniyad ay ugu talagashay oo lagu dhisa ma jirin. Waxaanu ku hirgelinay waxyaalo yaroo ardada aan ka qaadnay, waalidkoodoona kaalmeeyey, shaqaalaha jaamacadda mushaar ay mataqaana laga gooyey ayaa lagu hirgeliyey. Xarunta Gaahir oo aan u malaynayo inaad aragteen qaar badan oo mataqaadikaana ay tageen aan hubo ayada oo bannaan ayaa nagula wareejiyey. Haddana waxaa degan 5 kuleedood ayaa degan, dayactirna waa ka socdaa. Miisaaniyad dowladda ugu talagashay ma jirin. Sidaa darteed annagu maadaama aan qaadnay xilka jaamacadda umadda inaanu hayno aan qaadnay 3,000 oo arday oo dhalinyaro Soomaaliyeeda aanu qaadnay, waxaa waajib nagu ah inaan jaamacaddaas codsiino ayaa waajib nagu ah. Waxaa marka guddigii sare ee jaamacadda markii jaamacadda la furayay oo noo ogolaaday kharashaad yar yara oo qaarkood ay $9 bishii tahay, qaar ay 10 tahay, qaar 13-14 ay tahay ayaa naloo ogolaaday oo leeyahay kharashka bal inta laga gaarayo heer dawladdu ay wada dabooli karto kharashka ardada saarta howlahaana lagu fuliyo. Marka warbixinta guud waxaan rabaa inaan idiin siiyo bal xaaladda dhabta ah ee ku suganahay inaad ogaataan. Intaa ka bacdi warbixinta maalintii soo baxday waxay jaamacaddu warbixintu ay leedahay jaamacaddu waxay aruurisay lacag, lacagtaasna waxay isticmaashay iyadoon khasnada dowladda soo marin. Ma wax kale ku qoraa? Ya inta ya akhri qodobka bahalka maxuu ahaayto 13 na awe
ها قدر كسد حتى طبعا دبع اللبا دبع اللبا طبعا دبع نحل دبع اللبا إن العاد أنت لاق أنا أروي إني أنا استعمال أنا قن دولدة متقع دولدة صامرة أنت سأنا نقول إيه دي لكن ماشة تنا رغم إيدين جاء العاد تحسو إن سي شرعية كبحسن لو استعماله أنسي وحاجر تورقت خلو كل أرك دوتانا كل فاقن أو قريقان كجود إن حمها حفيز كان تدور كجود أو صحيح أو أخبر قداس عدينا يس جامع عدا أمد وانا وانا متقنا وإن سيد دنا عدينا يس جامع عدا أمد إن يسن كده عن إن خرج شرع الدراء إن العقل اللي نصدي جامع عدا أمد إن يسن كده عن لعتها اللي روا استعمالين وانو حسابيين وانا الحسابيي وحنا عدات العقد حسوس اللي هو تلاقي لي يس شرع وافق سن شوف شرع إن لو استعماله waxa jira marka laba hay'adood oo dawladda haday isku qabsadaan laba sharci haday isku qabsadaan kulli sharciyada dad kala saara jira dawladda kala saareysa anaga iyo gariiqaanka hadda arinta ee hanta dhowrka guud arinta hadda noo dhaxaysa waxa lacagtan inaad qabataan haddii qabateen waxeed ina soo marsiisan khasnada dawladda iyo khasnada dawladda ina marsiina maahan waxaan anagu leenahay waaye ayakuna sharci bay ma taqaan haystaan anagu sharci haysana sharciyan ku kala baxeyna laakiin adiga waxaan idinku yeernay in muxuu aha mowqifkan ku saabsan إن جامع عضو مدة وحال غيابة إن تهمه إن لتهمي لكن تهمه ده إن عدينا موقف عدك استعجنه أيام لما أنت سوكيني جهرني إن أنا قوم هاي إنه مال هنتلو كونه أكيد جامع عضو العقبة اللون سطحي أنا قونا مال لون سن أنت أيام ما أنت سوكيني جهرني إن هذا مرقاتك نقطان إن دورني مدة أيامك أيام أه إن لو هذا حساب تمام هذه حساب تاس محوه هاي تو ده حساب تا أنا قصنا قطنا ماشي خلنا قصتي إن لآدوا مركا ورمحين تا جابنا رمنا إنا إذا سينو إنت عيانك وقتها وركي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاسينا وحوها قدوميها جامعة دوما دا الصوماليات محن أحمد جمعالي كور بحين يي أذن دوان وقتميت حفيز كان تدور كقرن كصوماليات أو أهد إن لعقو سقر دن لعقو استعمالي حفيز يدا وحبرشة دا جامعة دا wagaag in daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waxayna soo socdo qodobbo ay ka mid yihiin calaamisaarka madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe oo Kismaayo maanta ka dhacday halka ay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan dalka iyo waliba xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale wafdi ka socday dowladda dalkaasi Kenya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gabi ahaanba ay mamnuucday duulimaadyadii tagi jiray magaalada Kismaayo ee ka imaanay dalkaasi Kenya بس إمك هديان إجنو استعمالك أما عنستا هيلب كلاضة يوح صار كذا كله أي حل كان وح أمه قتا ميت جواب سيا إذا أنا أنت بدن سوماليا أي كام سنين أرين كله قتا بدك عاتير تسوماليات أي وح الشجان إن إيران إن عفمات وكشر عنستا هيلب كلاضة دك سوماليات أي أنت بدن وح أي كتير سينهن دقشته حولها النول هدي أهان لهاد أريجا لاضة يجيله haddaba dhaqashada xoolaha loo yaqaan lo'da ayaa qayb ka ah waxyaabaha aadka u dhaqan dadka Soomaaliyeed isla markaana caanaheeda aad loo isticmaalo iyadoo taa ay jirto hadan isticmaalka cunista hilibka lo'da ayaa ah mid aad ugu yar gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho haddaba maxay ay faa'iido ama qasaare ay leedahay ayaan waxaan weydiinay mid ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho Dr. Fadhi oo ka hadlay arintaasina waxa uu yiri lo'da iya ariga iyo geela farqi ahaan waxa u dhaxeyn karo lo'da iyo ariga mar walba dufankooda iyo duxdooda badan laakiin geelu ma dux badno waxa la aaminsan yahay caafimaad ahaan inuu uga fiican yahay lo'da iyo ariga marka la isku daro geela because of asiga waxa ku yar duxdi waxa ku yar cholesterolki sokorti soo badanaysa anaga dhiigkarkii anagu soo badanaayo waxaanu soo badanayso tubooyinka dhiiga xanuunada ku dhacay marka markasta oo dufan laga hadlayo waxaas riski maadaama uu yihiin geela maadaama maadaas ay ku yartahay saas daraadeed waxaan dhihi karnaa geela ayaa caafimaad ahaan kaga fiican buugaag badanna laga qoray adduunka oo lagu comparison gareynayo lo'da iyo geela ama baalka waxyaabaan duxda ay ku badan tahay lo'da iyo ariga baan israaciye iyo geela oo dhinaca marka waxa la aaminsan yahay inuu ka caafimaad yar yahay marka la barbar dhigo lo'da laakiin guud ahaan qaacido guud ahaan waxay isla soo gelayaan marka laga hadlayo kansarka maadooyinka kansariska dhaliyo waxa badanaa kansarka adduunka dhaliyo
دوين كقارة هذا الاستعمال حتى قارة كانسر كدليو وحكم إذا المارس ماله رأيت الصوب عندي جاي مدو هذا عبارة لجوج سليد دبك لصارو مركز تأو دبك لوئليو وهي أسي دوانة سائنة كانسر دليسو نظرية ساس لهي ساجرتو مركا أنا دو سومالي محنسا مينا حيليك سوان كوكولو بورك سليد لغو كارينا walla diga bir isla burti aadana lagu karinaya saliid kale isla burti lagu karinaya saliid kale ayuu xaq dhaqaale laga fiirinaayo laakiin hadana kansar sameynti qayb ka mid noqonaysa marka adduunka wuxuu soo galaaya guud ahaan marka la dhaho sameynta kansarka hilibka gududan oo dhan waa israacayaan waxa aad loo ixtiraama ama aanan wali effectiyadooda iska yartahay hilibka malaayiga iyo hilibka digaaga oo hilibka cad la dhaho marka hilibka gududan marka loo isla soo galaayaan لكن هذا هيلب كذا مركل السكال قاد الله ذي جيله وينو كلا فضلين ينو جيله بقول كي بقول حق عف ما تقرن. طلبة وده ميت دتك عن سين لها وحيت هاي وحنو ما دعلنا يا بعد الشبيلو برامج ده حلق الكا مرو البوا وا وا وكحت وكنت حنا هاي مركان اللي وراي سنة ما أنا مرك كلت أنا بحكي في ذبه. كومينتينا وقت جلسان هذا فرصة وحقوها شين هيلب كانسر دلنا إلى مقصد فرصة وحقوها شيء هبلاي بيرك هاد دفن لغة شيء هبلاي وضنا هاد دفن لغة شيء وحد فرصة وها شيء واحد دفن كبدين أي أو هيلب كل لغة هي أو هيلب كي كلام تو عارق عن كسو هذا لي وحد فرصة وها شيء هيلب كل لغة هي جيلي ولا سوكا بربر دقي أو جيلي لفضل أيو إنك استو جيلي لفتر كيس حليه ذا قار عن الاستعمال أو برد وقت عذق وكسميسيه dadka ka daacdo kala uma fiicna maadaama dheefshiid ahaan uu ka adag yahay hilibyada kale into marka fursad waxaan dhihi lahay siya barnaamijyada arrimaha bulshada ka hadlayo maadaama wixii lixda sano aan soo baranayay ilaa hadda aan wali baxsiyo ka sameynaa oo akhrinaa oo dabagalnaa maadaama wadanka wadan iska faqir u yahay kusuf 2000 qof inta meel isugu keento jiif kooda xitaa bixin karta cuntadooda iska dhaaf oo weel dabada ka sii duraalo oo mar walba musuul shii aaday marka wadanka maadaama fursadaas u soo yeesheen waxaan idin soo gudbinaynaa qorontii aan xoog saareynaa waxa adduunka ay ka sheegeen inaan anaga mutataab aan ku noqono anaga aan raacno si aan uga faa'iideysano cilmi ahaan adiga laftirkiina waxaan idin leeyahay shaqada aad haysaan waa shaqo wasaaradeed waa shaqo hay'adeed waa idin kaga mahadcelinaynaa inaad si laba jibaartaan dhaqaatiirta laftirkooda kaamerada aad uma jeclo waxaan leeyahay fursad siiya waxa aad soo barateen tahliiliya community-ga ama bulshada la wadaaga haddii marka laga soo tago talada dhaqaatiirta iyagu ay sheegeen in cunista hilibka lo'da aysan wax dhibaato aysan lahayn balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wixii aaminsan yihiin in cunista hilibka lo'da laga qaado cudurro badan balse Dr. Fadci sidaa ku daawanayseen baa waxa uu sheegay in aysan arintaasi jirin isla markaana caafimaadka aysan ahayn arin ku jirta dhinaca kale markaan eegno Usmaan Ibrahim waxa uu ka mid yahay dadka isticmaal hilibka geela iyo lo'da waxa uuna sheegay in isku mid yihiin labada hilib daanka Soomaalida hilibka geela iyo lo'da ay geela ay badan yihiin inkastoo spirit uu leeyahay laakiin geela ay jecel yihiin hilibka waxay ku kulacayaan bahla ay ka cunaa oo ka cunaa isleeyihiin waxay bahladaan lahayo spirit uu leeyahay isleeyihiin waxa ka mid ah cudurka waxay sheegayaan geed kuleelka ka mid ah waxyaa geed kuleelaha ay ka mid ah waxyaabahaas ay ku nacayaan imaahan marka yaas yaa badanaa sidee geela badan ha geela muxuu caafimaad isleeyahay geel wax badan oo caafimaad kaga u leeyahay aani soo gala maasha Allah riga oo fiican yahay ha aba laas bisan ka qaan ha hilibka lo'da xilliyadii hore horta soo ma gaarin aniga balse laakiin waxaan ku maqlay tay ahaanteyda geed kuleela inuu leeyahay waqtiga kuleelada oo kale sidaa oo kale inaan la isticmaalin geed geed loo badan yahay aan xaqiiqa aniga adu shakhsiyan maaqta aniga baa shakhsiyan ay kala socona hilibka geela ma cunaa lo'da waa cunaa wax walba ha dadku hilibka geela ugu baa ikriyo ha haddii door marxaad ee ku baad aniga waa duqiga isyaba
دميركي ولو إن بدن الصوماليات أي أدو استعمالاً عنست هليب كي وحصصارك كري لعض إلذة سمر كان كم يتعي نم عدا على أكون من دست أمد الصوماليات أيادات بدن الصوماليات يجو حقيقة مثلاً فكرة قلدن هذا وحن في الأيادات بدن إن يهد كبر روجن سمر كان بلاب دونان عنست هليب كلعضة ما دام هليب كي عنه باسم ديهين وجاك إن دعوة ديال ولي واحد دعوة نسان برامج كدي رد الشبيلة وقاك إن دا وديال قيبه يقدم بيه برامش كينا هدي رد داشو بيه يانسو غارنية شيل غاري ايا وحا وكدا عاي ودادا حريريسا مغالوين كبربرا ايا برعا شيل كان غاري ايا كدميسي كدمرك اسكود عين غاري قادولا اي وليبا غاري كارنوها كوا او ودي دا تهريبا يالا اولا شاقة اني كسو جيدين دالكا سيتو بيا انت اللا حقيجي او غيران تبان روح ايا كو غيريو تي هالك افريو تبان كالا يكودا وعمين شيل كاسي غاري faafayn ugu dambeeyay ee ka soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadkii dhaawaca ee lagay isbitaalka magaalada Berbero hadaba waxa ka warbixiyay agaasinka guud ee barashantii waxa la soo sheegay shil ka dhacay kontroolka bari magaalada Berbera kaaso laba gaari isku galeen gaari weyn oo qaad sida iyo gaari nooha ariga nooha ay dhowr laatan qof in ka badan buu ayu siday naw hadda isbitaalka soo gaaray aanu gacanta ku haynaa 14 qof dhimashana waxa isbitaalka soo gaaro lahaya ama tiro guud ahaan waa 10 ka dhimasho 4 baad dumar ragna waa 6 waxaa igoo barinaa in muslimka ahaa ay ku dhintay Ilaahay uu naxariisto inta kale dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa caafimaad wasaaradda caafimaadka waxay u mahadcelinaysaa maamulka dawladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawsha ka qabtay hawl xalka qabtay iyo shaqaalaynaha gobolka saaxil oo gurmad ila hadda ku jira waxaan insha Allah u rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doono oo aan dhaawac ah wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meedka taawasho baahan baan u gali doonaa aniga maamul waagaa in daawadiyal inta aan jecelana ku soo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeel xilligan oo kale ay ka daawataa TV-ga shabeel hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeel TV waan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena Thank you.